gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa maanta xilalkii uu kala wareejiyay isuduwii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo isuduwaha cusub ee dhowaan wasaaraddaasi loo soo magacaabay. Munaasabaddan ayaa ka qabsoontay howlka maamulka ee gobolka Sanaag, waxaana badiba ka soo qayb galay shaqaalaweynaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, cuqaal iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isla markaasina sagootiyay isuduwii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay iyagoona soo dhaweeyay isuduwaha cusub ee dhowaan wasaaraddaasi loo soo magacaabay. Wuxuu wasaaradda soo maamulay muddo 5 sano ah ayuu wasaaradda soo maamulay. Nin waaya arag ah oo runtii xilkasa ayuu ahaa. Gudoomiyaha cusub inaguma cusba oo ma aha nin dibadda inagaga yimi sidii Raage Maxamuud Jaamac uba sheegay. Waa madaxii shaqaalihii hore ee wasaaradda waxbarashada. Waa nimaan loo kala tilmaamayn xafiisyada wasaaradda iyo sida wasaaraddu u shaqeyso iyo deegaamada midnaba. Xaqiiqdii sidaa la sheegay wuxuu ahaa nin aan adduunye eegin yaa ku xigaana eegin, laakiin eega shaqadiisa iyo sharcigiisa ku adag buu ahaa. Gudoomiyaha la magacaabay hore Axmed Shiire Maxamed, 5 sano uu gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ahaa, hay-adda Keerban ka shaqeynayay waa la shaqeynayay. Ma arag mas-uul dowladeed oo Axmed Shiire ka daacadsan. Gudoomiyaha cusubna waxaan leeyahay gudoomiye ku soo dhow wasaaradda waxbarashada waad awalba ka tirsanayd. Ninkaa maanta waxa weeye markhaati fiican baa u dhacay inuu nin wanaagsan ahaa intuu joogayna wasaaradda waxbarashada oo si fiican u maamulay. Isuduwaha cusub iyo isuduwaha ku-xigeenka anagu 4 sano aan isku galaas ahayno, waxa weeye nimanka waxaan leenahay howl culus baa idin taala. Wanaag ha kaa tago, nabadda ka shaqay, sulxa ka shaqay, isgarab taag, weligaa fidnada iska ilaali. Gurigaagay gelaysaa, naftaaday gelaysaa, ubadkaagay gelaysaa, cimrigaagay gelaysaa, hadda caafimaadkaagay gelaysaa. Hadda waa la kala yaqaanaa samatariyaha iyo ninka iyo geesiga, ninka geesiga. Dadka waxbartay ee gobolka wax u bartay ee gobolka Sanaag waxaa la gudboon inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, oo runtii halka aynu joogno ma xuma ah meel ka sii sareysana inaynu higsanno, inagoo isku duuban, inagoo aan beel ahayn, inagoo aan reer ahayn, inagoon qabaa'il ahayn, inagoon dab kala. Dhankoodiina waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina hadalaysa kala dambeeyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo weliba isuduwihii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Axmed Shiire Bandheeye iyo weliba isuduwaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag. Waxaana uu gudoomiyaha gobolku halkaasi si rasmi ah xilalkii uu kala wareejiyay labadani mas-uul ugu asturo oo sidii aynu shaqeynaynay. Maanta wax laga yaabo meelo badan inay degaag wax uga gaalsan tahay. Mid un baan idinku daraya waxa weeye wasaaraddu shaqadiisii maadaama uu ahaa waaxda muxuu ahaa shaqaalaha wax madaxa shaqaalaha ammaantiisu xaggaas ay igaga timid. Axmed Maxamed Diiriyo Toorno oo ii ogolaaday ama ii igmaday inaan xilkan gobolka ee wasaaradda waxbarashada aan qabto aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa insha allaahu inaan guto waajibaadkayga shaqo. Baahida gobolka ka jirta ee waxbarashadu aad iyo aad bay u badan tahay. Gobolkeennuna waa gobol aad u ballaadhan. Waxaan rajaynayaa maamulada ka jira degmooyinka gobollada degmooyinka kala duwan ee gobolku ka kooban yahay inay iyaguna aan ka wada shaqayn doono sidii ay roolkooda iyaguna uga qaadan lahaayeen. Waxaan mahadada mas-uul mid waliba kelmad buu leeyahay, midna waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad buuxaha kaa siiyo sidii mudnayd ee mudnaanta lahayd ee maragga aad u heshay ee aad qaranka ugu soo shaqaysay. Allah ka abaalmariyo. Cawlsanna waa ku weydiinaynaa Ilaahay. Axmed waxba yaanu inoo dhuumana shaqada isaga ka nastay. Axmed lama bedelin shaqada isaga ka nastay. Inuu inoo caddeeyaaba ahaydo in dooraba waa celcelinayni. Cadnaan Cabdirashiid Cali, Cadnaan Showdhe, telefishinka caalamiga ee CBA TV, Argabo. masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmuud waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha biligteeda. Intuu soo gudlanayo hadalba gam, hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmuud soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.